kuwa jooga iyo kuwa aan imaan madaxda federaalka dhinacba ay si la ahayd tanaasul badan kadib dhafar badan kadib laysla gaaray wax u cuntama ummadda soomaaliyeed arrintaas ayaa runtii dhammaanteen sharaf noo ah waxaa si gaar ah aan rabo halkaan inaan uga soo jeediyo mahad celin ballaaran madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha gogosha dhegay iyo bulshada reer galmudug dadaalkii iyo dulqaadkii dheeraadka ahaa oo ay u muujiyeen shirkan muddadii uu socday walaalayaal waxaad og tihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu muddadii uu xilka hayay inuu bulshada mar walba u sheegi jiray dastuurna ahayd runtii in la gaari doono 2020-ka doorasho qof iyo cod ah balse aragtiyada dowlad goboleedyada iyo qaybo badan oo bulshada soomaaliyeed ka mid ah marka ay la yimaadeen aragtiyo kala duwan uga soo tanaasulay aragtidii iyo ballanqaadyadii bulshada uu la wadaagay iswada xambaarashada hadda dhacday taas ayaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka runtii sida aad aragteen go-aanka la gaaray oo lagu gaaray heshiiska ma aha wax dhinacna u xaglinaya waa tanaasul dhammaystiran oo ka yimid dhinac walba hadday ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka runtii lagama tegin madaxda dowlad goboleedyada ee aan shirka ka soo qayb gelin tabashadoodii ayagana waa laga jawaabay waxaan rajaynayaa marka aragtida walaalahood ay isla qaateen inay taageeri doonaan qaybna ka noqon doonaan biidnillaahi kariim mar haddii heshiiska lagu dhisay taxadir u dan ah xeerinaya qofka jooga iyo qofka maqan rabitaankiisa walaalayaal mudarayaal iyo marwooyin waxaan rabaa halkan inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo shacabka reer galmudug iyo hoggaankooda kuwaas oo suuro geliyey saddex shir oo heer qaran ah inay marti geliyaan ayna uga soo gabagabowday shirkii dhuusamo reeb saddex oo ah midka aan hadda u fadhino si aad iyo aad u qurux badan walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado bulshada caasimadda ayagoo runtii farxaddan idinla wadaagaya ayay idinkaga hambalyaynayaan is-xambaarashada aad is-xambaarateen iyo is-imaansiga reer galmudug ahaan aad is-imaansateen walaalayaal in la ysqabqabsado ama la yskhilaafo waxaa ka qurux badan sida aad haddaba arkaysaan in la is-imaansado is-imaansiga ayaa wax badan ay noogu dhismi karaan haddana ay noogu dhismeen oo suuro geliyey saddexdaas shir oo aan hadda soo sheegay in la is-imaansado
تنازلات لا سوسمايو قعمها لا يسقبصدو وامد النو سورة جلين كرتا دبوليس بلارن اي النولول نودا جارتا اسلام مركز حرين كرتا دقبويغا كمغن قل مدوك اي عدبك اوهيستو الرنتي دقبوي بدن او كمدا دلك الصوماليا كمجرو قعنتا dadka Soomaaliyeed ama dawladda Soomaaliyeed waa haysta cadaw hadii aan loo midoobina waxay fursad siinaysaa inay sii joogaan walaalayaal waxaan rabaa dhamaanteen inaan danta guud u tanaasulno si fursad aynaan u siin cadawga ka taliya meel ka mid ah degmooyinka dalka walaalayaal sida aad la socotiin madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu labada gole ee baarlamaanka federaalka ka codsaday inay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir taasoo runtii si aad iyo aad u qiimo badan oo uga jawaabay golaha shacabka golaha aqalka sarena aan rajaynayno marka ay gaarto inuu sidaasoo kale u soo dhaweyn doono codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya iyo magaciinaba inaan hortiina ugu mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golaha shacabka Soomaaliya oo labaduba si is-aqbalaad ah ku ansixiyay matalaadii gobolka Banaadir walaalayaal mudan ay iyo marwooyin arrintaasi waa arrin wax badan ka bedeshay qalbiyada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah waxaad ogtihiin magaalada caasimadda ah waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya waa hooyo aan caasin marnaba ubadkeeda balse nuujisa runtii waxaan rajaynayaa inay hore u nuujisay haddana nuujiso siina nuujin doonto marnaba ma rajaynayo inay caasiso ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbaysaa caasimadoodu inay siiyaan maqaam maqaamkaas oo ah mid dastuuri ah oo dastuurka uu tilmaamayo balse uu gacmihiina iyo codkiina ugu dhiman yahay dhaqangelintiisu walaalayaal arrintaas suuragelinteedu waa mid keeni karta guud ahaan Soomaalidu inay is-iimaansato qof walbana isagoo yaqaana xuquuqdiisii oo hore u socdo waxaan rajaynayaa xilligan hadda lagu jiro in barnaamijkaas uu ka soo dhammaan doono madaxda reer federaal iyo madaxda golayaasha dowladda Soomaaliya waxaan rabaa mar kale inaan idin mahadceliyo reer galmudug idinkulana dardaarmo dadaalkiinaan muuqda dadnimadiinaan muuqata inaad sii labalaabtaan walaalihiinna kalena aada garab istaagtaan adinkoo xayi ah oo nool oo gacmaha ishaysta xuraysaanna degmooyinka idinka maqan oo cadowgu haysto annaguna heel iyo hoo ayaan idinla garab istaagaynaa biidnillaahi alkariim walaalayaal waxaan rabaa inaan intaas ku soo gabagabeeyo hadalkayga kuna soo wareejiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank.
haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC